wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba magacaygu waa maxamuud mascade waxaan idila socodsiinayaa barnaamij gaar oo inuu kaga hadlayno cudurka covid-19 iyo saamaynta uu ku leeyahay caafimaadka dhimirka. barnaamijkan waxaa iska kaashaday oo idin soo gaarsiinaya Somali TV iyo TBT Now. waxaana barnaamijka marti uga oo istuudiyaha ugu heliya Cabdullaahi Xasan Gane oo madax ka ah barnaamijka cudurka covid-19 ee hay'adda Welshare ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. sidoo kale qadka Zoom-ka ee magaalada Boston waxaa ku jirta Dr. Saciida Cabdi oo barasara ka ah jaamacadda gobolka Minnesota. sidoo kalena waxay muddo dheer dhakhtaradu ka shaqaynaysay caafimaadka bulshada. labadiinaba waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka maanta. marka horese waxa aan ku hormarayaa su'aasha koowaad ee barnaamijka aan weydiinaya Dr. Saciida Cabdi. Dr. adoo barnaamijka ee ku soo dhawaanaya bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa sidee buu cudurka covid-19 u saameeyaa caafimaadka dhimirka. aad iyo aad baad mahadsantahay Mascade. Somali TV iyo TBT Now aad baan ugu mahadcelinayaa inaad arrintan muhiimka ka hadlaysaan. markay dhacaan waxyaalo dhibaatooyin waaweyn ah ee nafteena iyo nolosheena khatar geliya sida cudurkan oo kale, waxaa dhici karta dadkii mar hore dimir hore u qabay inuu ku sii bato, xataa kuwa aan hadda ku warqabin inuu mar cusub ku bilaawdo. waxa kale oo dhici karta haddii dadka oo cudurkan dhimirka ku bilowdo oo ay keenaysa arrintan runta ee maantana haysato, haddii aysan raadsan wax caawimaada ama wax caafimaad doon ah ee ka caawima dhibaatadaasayto, in waxyaalo dhibaatooyin kasii waaweyn oo sida masalanba dadkii oo waxa mukhaadaraadka inay cunaan, depression waxa la dhahaa, ama murugada ama walwalka uu kusii bato oo markaasayto uu arrintii sii xumaato. waa tahay haddii isla su'aashaasi aan Cabdilaahi weydiiyo, sidoo kalena haddii aad ku darto cudurka covid-19 siduu hadda bulshada ugu baahayo iyo weliba cabsida keenta lafteedu dadku in aanay raadsanin caawimaad inay isbaaraan. aad baad umahadsan tahay Mascade. runtii si fiican oo waafiyo faahfaahsan bay uga jawaabtay dhakhtarada su'aashaas. xanuunkan covid-19 waa masiibo dabiiciya. masiibo kasta oo dhacdaana ama dabiici ha noqoto ama dadsamee ha noqotee saamayn toosa bay ku yeelataa caafimaadka maskaxda. markaasaa dhakhtaradu sheegtay saamayn toosa ayay ku leedahay, waayo wuxuu saameynayaa shaqadaadii, wuxuu saameynayaa gurigaad keligaa ku xidhmaysaa, wuxuu saameynayaa werwer buu kugu abuurayaayo dawaaba loo dhimanayaa. markaa saamayn badan buu ku leeyahay. markaa waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya sii raacin lahaa muxuu ahaye waa inay istaageeraan familiga, waa inay istaageeraan, waa in muxuu ahaye community leaderska, dadka diinta hogaamiyaasha diinta, culimada, hogaamiyaasha bulshada, waxaasoo dhan waa inay si soo jeeda arrintan uga wada shaqeeyaan. muxuu ahaye saamaynta uu maskaxda ku yeesho waxyaalaha lagu daaweyn karana iyo tallaabooyinka loo qaaday ta ugu horeysa ee iminka waajibka ee stateku ina farayaan waxa weeyaan in marka ugu horeysa bal xanuunka la iska baadho oo testing la sameeyo oo la isku dhiirigeliyo oo culimadu dadku la hadasho oo community dadka bulshada hogaamiya ay la hadlaan oo ay u sheegaan in la isbaadho. waa sida tallaabada koowaad aynu qaadi karano. wixii kaloo dhani way ka dambeeyaan. waa gartay dhakhtarada haddii aan u tago calaamadaha lagu garto walwalka ama mataqaanaa waxaan loo yaqaano stresska, si markaasi qofku naftiisana uga eego qoyskiisana uga eego, maxaad nooga sheegi kartaa? marka hore waxaan rabaa, aad baad mahadsantahay su'aashaasito, waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka inaan kala duwannahay annaga iyo dadka kale ee halkan ku dhashay. sababta waxa sida oo cudurkan oo maskixiinka ama dhimirku u soo baxo waxay ku xiran tahay caadadaada, diintaada, dhaqankaaga. marka qofka Soomaalida waa ka duwan yahay qof oo ka waran oo cadaan oo Maraykan ah. taasina runtii dhibaatay keentaa, because markaan dhakhtarada u tagno waxaa la weydiinayaa dadka kale waxa la weydiiyo marka waxaa dhici karta intuu qofka iban dhakhtar u tago inuusan sheegi karin in dhimir hayo. taasaa marka hore muhiima inaan fikirno oo dhaa ummaddeena soo uga soo baxa. masalan qof Soomaali ah oo da'weyna waxaa suurtooda inuu sheegto cudur calool xanuun ama dhabar xanuun oo uuna ka hadlin wax mental health ama dhimir ah. midda kale ee muhiimkan aad inaan xusuusano tahay waxa waaye inaan xusuusano inaan fiirino dadka cunadiisa ma isbedesho. taas waa caadi. qofka haddii cunadii ama badato ama yaraato, haddii hurdadoodii ay badato ama yaraato, waxaa dhici in qofku maalintii oo dhan hurdo ama inuusan baseexanba hameenkii. waxaa dhici karta dadka inay xanaaq badan ka muuqdo oo haddaad adigu wax caadiga awal kula hadli jirto oon ka xanaaqin jirin ay hadda ka xanaajiyaan. waxaa suurtooda qofkii inuu
masalanba uu ka hadla saan dhahay waxa jirkooda waxa jira caadooyinka wadamada dhaqanada kala duwan dhaqanada kala duwan dhaqanka waxa jira dad ka hadla jirka xanuunkiisa aan ka hadlin laakiin dhimir iyo mental health ama waxa maskixiyanka marka waxaasoo dhan inaan ilaalino oon annaga as a community aan taas ka fikirno waxa kaloo muhiim inaan ka fikirno ilmo yar si uga hadlaayo iyo qof weyn si uga hadlaayo way kala duwan yihiin ilmo yar waxaa suurtooda wuxuu sameynaya inaa fiirisa inuu yahay masalan ba ilmihi yarka hadduu hooyadii ku dhaga hadduu oynaayo hadduu xanaaqsan yahay intaas waxyaalahaas marka way kala duwan tahay sidii qof weyn qof teenager iyo ilmo dhashay sida ilmo yar oo 4 jir ah siday u muujinayaan waa muhiim again haddaa fikiraysid inaad la hadashid dadka dhakhtarkaaga inaad la hadashid dadka waxaan cilmiga ku leh si ay kuu caawinaan waa tahay hadda waxaan u aadayaa cabdullaahi xasan gani oo stuudiyaha ugu helaya cabdullaahi marka ay timaado walwalka iyo ka hadalka waxaan loo yaqaano stresska iyo waalida waxaaba dadka Soomaalida waxa laga yaabaa qofku caafimaadka dhimarkaba haddii loo soo qaato qofku inuu ka baqo in loo maleynayo inuu yahay qof waalan oo kale marka sidee dadka looga dhaadhicin karaa in ay tahay waxaan wax caadi ah oo qofku uu ka hadli karo sida cudurrada kaleba uu qofku uga hadlo waa su'aal wanaagsan waxaanan rajaynayaa in muxuu ahaye dhakhtaradu ay in badan ka sii odhan doonto markay dabada qaadato laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo waa caadi waa la xanuunsan karaa wuxuu qofku ku ceebaysan yahay wixii isaga kartidiisa dadaalkiisa uu ku gaabiyo wixii masiibo ama ilaahay uu keeno ama si dabiici ugu dhaca ee xanuun leh qofku ceeb kuma laha marka waana dhibaato ka dhex jirta horta dhaqankeena in dadkaas inay stigmadaasi jirto marka waxaan odhan lahaa waa caadi ha loo arko in muxuu ahaye la xanuunsan karo sida jirku xanuunsan karo ayay maskaxdu u xanuunsan kartaa waxaana muhiim ah inay dadku helaan meel nabad qabta iyo space ay ku soo bandhigi karaan iyo cid ay aaminsan yihiin waxa muxuu ahaye muhiim uga ciyaara xiriirka dadka la leedahay marka familygaaga haddaad isku kalsoon tihiin haddaad isdhegaysataan haddaad siisaan fursado muxuu ahaye nabadgelyo wata oon qofka lagu jaaj garayn oon lagula yaabaynin muxuu ahaye bulshadana ay muxuu ahaye culimada iyo dadka community leaderskuna waa inay taa dadka ku wacyigeliyaan oo stigmada meesha laga saaro waa tahay doctores isla su'aasha haddii aad ka jawaabto maxaad ku oran lahayd cabdilaahi si fiican buu uga jawaabay waxaan kaliya oo ku darayo waxa weeye annaga Soomaali haddaan nahay diin waxaan leenahay aad u qurux badan diinaan aad u jecelnahay laakiin waxaan aad iyo aad aan ummadda ugu waaninayaa in la kala saaro diinta iyo dhimirka hadduu qof uu ku dhaco dhimir ma aha qofkaas inuusan diin lahayn sidoo cabdullaahi dhahay waa cudur walba haddaan ilaah baa keeno kana waa cudur ilaahay keenay qofka adduunyada ugu iimaan badan ayuu ku dhici karaa sababta waxa waaye waa inaan fahamnaa meeshuu ka yimaado مثلا باني waxaan expert ku ahay waxa la dhaho PTSD oo atrom hadii qofka dhibaato weyn sida hadda tan la haysto kala koobdo kala ku dhacay sida uu cudur uga tago oo maskaxiyana oo cudur dhimira waxayna taasi tahay waa wax ilaahay jirkeena uu sida hadii calool xanuun kugu dhaco uu kugu dhici karo calool xanuunkaas uu ku keeni karo inuu jirkaaga dhan uu noqdo mid daciif ah sidoo kale maskaxdaada wixii gaaray cudur dhibaatadii kugu dhacday daraadeeda inay nabar uga tagto waa wax ilaahay keenay qof iimaamka adduunka ugu weyn ku dhici karaa marka waxaan ilaahay ka rajaynayaa maanta wadaadada iyo siiba dadka oo imaamada oo masaajidadeena oo jooga inay ka hadlaan arrintaasayto oo dhahaan waa okay in dhimir kugu dhaco oo caawimaad raadsatay waa sida haddii uu wiilka cabdullaahi siduu dhahay mar hore haddii lug ku jabto oo dhakhtar aadid wax ay ku kala duwan yahay mana aha wax ceeb ah ama qof uu la dhunta ee tahay Soomaali oo dhan waxaan rajaynayaa inay taas maanta ay la kacaan oo ka hadlaan mahadsanid xilligan lagu jiro cudurka COVID-19 uu ummadda ku baahayo dunida oo dhan qofku marka muxuu samayn karaa waxa uu samayn karo si uu caafimaadka dhimirkiisa u daryeelo maxay tahay waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim ah waxyaalo badan baad samayn kartaa oo caafimaadkaaga ilaalinaya marka koowaad waxa jira waxyaalo markiiba iska garanayso imka hadduu dhaawac kugu dhaco markiiba waad arkaysaa dhiigga xanuunka maskaxda iyo dareenadu kala duwan yihiinoo in loo yaro fiirsado oo si fiirsi leh adna aad u eegto naftaada dadka muxuu ehelkaagana aad u eegto inuu dhaqankaaga isbedelay inuu hurdadaada isbedeshay inuu cuntadaada isbedeshay in dabeecadaada isbedeshay waa loo baahan yahay waxyaalaha lagula tacaali karana waxaa ka mid ah in la sameeyo jimicsi fara badan exercise Soomaalidu waxay odhan jirtay intay calooshu buki lahayd cagtu ha bugto
oo macnaheedu yahay markastood culayska iyo dhaqdhaqaaqa saarta jidhkaba in uu culays badan ka degayo maskaxda waa aad u fiicantay jimicsigu in la cibaadaysto salaada quraanka baryada ilaahay ku xidhnaashaasina wax badan bay culays badan bay dejiyaan in cunto caafimaad la cuno in hurdo kugu filan oo maxay la seexdo iyo ta ugu muhiimsan oo ah in aad u fiirsato sad waxaad cunayso ay tahay inaad ugu fiirsato waxaad maqlaysaa waxaad arkaysaa inaad ugu fiirsato warar fara badan oo naxdin leh oo cabsi leh oo joogta hadaad markasta maxay daawato wax badan bay yeelayaan maskaxdaada warwar badanna way ku abuurayaan marka in aad aad u yarayso wararka daawanayso inaad u fiirsato warkaad helayso cidaad ka helayso ma qof wuxuu iska soo dhigay meelba mise idaacad la ixtiraamo lagu kalsoon yahay ayaa tiri marka warkana inaad aad u badsan waxyaalahaas intaas ku soo gaabin lahaa waa tahay doctoressa isla su'aasha haddii aynu eegno qofka waqti adag baa lagu jiraa oo dabcan wadanka xaaladiisa waad og tahay cudurkana farihii ka sii baxaya marka caafimaad ahaan si qofka dhimirkiisu u noqdo mid bad qaba muxuu qofku samayn karaa waxaan sidoo Cabdullaahi sheegay waxyaalaha ugu weyn horta waxaa ka mid ah annagu ummadeena waxaan nahay ummad iskula hadasho WhatsApp iyo telephone ya badanaaba maalintaasoo dhan information ala soo diraya marka inaad iska ilaalisid inaad dhegaysatid warkaasayta wareegayo oon wax sheegay jirno qof cilmi la ka imaan oo haddana walwal kugu riday waa runtii muhiim adiga kaliya ma xataa caruurtii maalinta dhahdu TV shidan yahay oo laga hadlaa inta qof oo dhimatay caruurtii khatar ay naftooda gelin kartaa marka taas waa muhiim anigu waxaan ku darayaa kaliya oo weyn oo kale waxa waaye waxaan dhahaa waxaa la isticmaalaa kelmadda social distancing oo hala kala durko laakiin ma aha waa physical distancing shirkeenna yaana isu imaan annaga waxaan nahay ummad ay muhiim u tahay inaan isku xirannahay ya telefonaa la isku diraa waa la sheekaystaa waxbaa la isu sheegaa terabiista badanaaba waxaa noo ah ama eeda ama adeer ama abti ama habaryar ama hooyo dadkeenaan la hadalnaa marka wixii aad dadkaagii xiriirkooda ha goynin telefonka qaad ka fikir maalin bayaan la sheekaysan karaa yaan la hadli karaa connectionka soo Cabdullaahi sheegay wixii aad hore u jecleed ilmaha iyo adiga isla sameeyo cunno isla kariya isla socda dibadda u baxa waxaan aad uga fikiraa waxaan sameeyaa koolal badan oo community-ga la galo arrintan la hadlayso self care sida la isu ilaaliyo waxaan aad uga fikiraa waxaan la hadlay dad idhahay 3 bilood hooyaday oo daa albaabka ma bixin because waa cabsaneena dibadda waa u kaxayn kartaa qofkii hadduu maaskiga xiran yahay dadka ka durkisid marka siiba da'da waaweynka hooyooyinka aabayoosha ayeeyooyinka in dibadda loo socdo in la socodsiyo exercise waa fiican yahay in la sheekaysto waa fiican tahay hal la kala durko maaskiga xiro gacanta dhow waxana la kala durko laakiin sameeya waxyaalihii horeyba in siin jiray farxadda caayilo isla joogto cunno fiican oo la cunaayo iyo ayadoo dadkii la isla xiriirinayo mahadsanid waa tahay aad baad u mahadsan tahay doctoressa haddana waxaan jeclaan lahaa Cabdullaahi inaan soo dhaweeyo dabcan su'aashan waa u soo noqon doonaa laakiin su'aashan ka hor waxaan jeclahay waxaa jirta fariin caafimaad oo aad ka shaqaysay oo la xiriirta cudurka COVID-19 iyo saameynta uu leeyahay iyo weliba caafimaadka dhimirka siduu geysanayo inta aynaan bal fariinta bulshada la wadaagin si kooban bal iiga sheeg fariintan waxay ku saabsantahay fariintan waxay ku saabsantuun kama tagana mawduucan aynu maanta ka hadlayno waxayna ku saabsantuun sida warwarka iyo stresska iyo xaalahaas aad ula tacaali karto hab dhis waxaa jira loo neefsado oo culays badan kaa qaadaya marka waxay ku saabsantahay waxyaalahaas waa tahay daawadayaal waxaan haatan jeclaan lahaa in aad ila daawataan fariintan caafimaad ee uu noo soo diyaariyey Cabdullaahi Xasan Gane waa caadi dadka caafimaadka qaba xataa inay walwal ama stress dareemaan laakiin xanuunka coronavirus ayaa dad badan ku keena inay ka warwaraan caafimaadka shaqada iyo mustaqbalka walwalka ama stressku wuu isbiirbiirsan karaa waxaanu kugu sababi karaa inaad xanuunsatid waxa ka mid ah calaamadaha walwalka ama stresska inaad hesho hurdo aad u badan ama aanad hurdo helin inaad cunto aad u badan ama aanad cunto cunin madax xanuun calool xanuun ama finan maqaarka kaa soo baxa inaad dareento cabsi iyo xanaaq haddii aad isku aragto mid ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay nasasho qaado
oo neefso neef qaado 4 3 2 1 hay neefta 7 6 5 4 3 2 sida neefta 8 7 6 5 4 3 2 1 neefsashadan oo loo yaqaano 4 7 8 ku celceli 3 ilaa 4 jeer macluumaad badan oo ku saabsan caafimaadka maskaxda haddii aad u baahan tahay booqo nami.org/coronavirus. waa tahay aad buu mahadsan yahay cabdilaahi xasan geley mar kale stuudiyaha ayaan ku soo noqonaya cabdilaahi adoo mar kale soo dhowaanaya dabcan fariin wanaagsan bay ahayd waan filayo bulshadu inay wax fara badan ka faa'iiday waxaa isweydiin leh marka qofku xilligan lagu jiro cudur covid-19 iyo caafimaadkii maskaxda aynu ka hadlayno sidee buu qofku marka gargaar caafimaad naftiisa iyo qoyskiisaba ugu heli kara waa su-aal aada u fiican waxaa jirta meel laga heli karo ama meelo loogu talagalo laga heli karo gargaar caafimaad waxaana jirta siyaabo loo heli karo inta badan meesha laga helayo waxaa ka muhiimsan aada ugu muhiimsan markay noqoto caafimaadka maskaxda sida loo helayo caafimaadka maskaxda inta badan maaha sida xanuunada jirka ku dhaco kale wax inta dhiigga laga qaada la shaybaariyo markiiba la helayo waa wax inta badan marar fara badan lagu helo waraysi laga qaadayo iyo in lagula hadlayo markaas taasina si loo ogaado waxa dhibaatada aad qabto dhan waxay u baahan tahay qofkan aad u waramayso inaad tahay qof aad calooshaada dhan u wada furayso qof waxaad dareemayso dhan aad u wada sheegayso aad bayna u adagtay inaad qof kasta saa samaysa qof aad ku kalsoontooda aaminsan tahay muxuu ahay si buuxda u aaminsantahay inuu ku caawin karayo ayuunbaad saa samayn kartaa markaa waxaa habboon in muxuu ahaye aad looga fiirsado horta hanaanka iyo qaabka loo dooranayo qofka ku caawinaya waxyaalahan dadka kula talana ee laga bilaabi karo waxaa ka mid ah inaad marka hore qof qoyska ka mid ah ood aaminsanta inuu hawshaa kula geli karo ama asxaabta ah ama qof community-ga ka mid ood ku kalsoon tahay aad usoo bandhigto u sheegto lagula raadiyo muxuu ahaye aad u doorato qofku dhakhtarkaagu noqonayo haddaad rabto aad su-aale weydiiso miyaad dad hore Soomaaliya hore ula shaqaysay waayo inuu muxuu ahaye community-gaaga ka haysto muxuu ahaye warbixin badan inuu dareemi karayo marxaladaha soo martay inuu dhaqan ahaan si kuu fahmayo muxuu ahaye waxaasoo dhan qayba ayay ka ciyaaraan muxuu ahaye siduu kuu caawinayo markaa meel markan saa u sheegay tahay sidii caawimada loo helayay meesha lagu helaana dee way kala duwanaysaa qofba halku ka helay noqonaysaa laakiin guud ahaan muxuu ahaye waxaad way jirtaa nambaro badan oo wici kartaa waxaan se hadda iminka sheegi lahaa maxay website-kii warbixintii aynu dhegeysanay ugu dambeeyey nami.org booqo maxay macluumaad intan ka badan ayaad ka heli doontaa waa tahay haddii aan Dr. Siciide Cabdi u kaco markan Doctoressa isla su-aasha haddaynu si kale u dhigno waxaa jirta qofku inta badan Soomaali baynu nahay kalsoonida lagu qabo dhakhtarku waliba markay timaado cudurrada dhimirku mid sahlan maaha adigu maadaama qof muddo arrimahan ka shaqeynaya tahay sidee buu qofku kalsooni uga heli karaa dhakhtarka sideese ku abuuri karaa in uu raadsado dhakhtar ugu kalsoon yahay waxaan anigu badanaaba dadka markaan la shaqeeyo waana train gareeyaa professionalska isbitaalada iyo waxaas si dadka loo survey gareyn lahaa ama loo bedeli lahaa si dhaqankoodu yahay isbitaalada sida Cabdullaahi sheegay ay noqdaan meel ummadda intay tagto ay ka heli karto caawimaad xagga dhimirka ah waxa ugu weyn runtii waxa waaye waa qof aad ku kalsoontaa inaad heshid badanaaba aniga marka ugu horeysa dadka waxaan ku dhahaa la hadal dhakhtarkaaga caadiga ah sababtu waxay tahay dhakhtarkaasi inta dadku wax badan ay arkaayeen Soomaalida badanaaba Smiley Center ay aadaan waxay aadaan People Center waxay aadaan health center u dhow community-gooda
health centeradaas way qabaan mental health ama xaggan dhimirka wax la dhaqmo marka haddaad la hadashid dhakhtarkaaga caadiga u sheegtid ma seexdo cuntada cunid waa isbedeshay cunto cunideedu waa isbedeshay ama cunugeyga saasaa ku dhacday ama hooyaday ama ayagaaba marka ugu horeysa ayaga laftirkooda actually way ku caawimi karaan kadibna haddii qofa iyaga la shaqeeyo aa ku caawimi karo waa midda kale waxaan rabaa inaan runtii dhaho at least waxaan aqaanaa laba maxay ahayd Somali community oo dad Soomaalida ka mid ah laba wiilka Metro Behavioral Health oo meesha gubati ku yaalay Yusuf iyo Ahmed Yusuf iyo wiilka Ahmed Hassan oo asagana samad leh so at least afar Somali oo mental health provider aan ahay laakiin hadda ma arko patients laakiin oo patients arko oo Somali ah oo caadadeena yaqaan oo diinteena yaqaan marka waxaan rajaynayaa Soomaalidu haddaysa dhakhtarkooda la hadleen in ay bartaan communitygeena ama dadkeena ka mid ah oo haya oo dadkaas badanaaba meesha way u furantaa laakiin ummaddeennii sababta cudurkaaniita sida looga cabsada looma tegayo marka waxaan aad ugu xumahay Minnesota hadal yaraan ku darayaa maalinta ugu horeysoon imaaday training aan sameeyey waxay 2014 waxaa yimaaday ilaa 10 Soomaali oo license mental health oo dhimirkii cuduradan ka shaqeeyo marka saan u farxay waa yaabay because adduunyada dhan aan ka sameeyaa trainingkaas hal Soomaali ma arko waxaan kadib ogaaday markaan wax badan joogay sababta ay tahay in cudurkan sida looga ceebta loo arko dhimiraa ku hayo dadkaas meesha u furan badanaaba waxay arkaan waxay u badan yihiin dad ajnabi ah oo tago marka waxaan rajaynayaa Soomaalida xataa hadday noqoto aniga ila soo xiriir haddii qof kula soo xiriir adiga Somali TV anaa siinaya nambar meel la waco Soomaali ah su-aashan waxaan rabaa si kooban inaad uga jawaabto waxaa jirta cudurka COVID-19 inuu dadkii guryaha ku ooday oo aanay cabsi darteed qaarkood aanay bannaanka u bixinin marka kali joogistu saameyn intee lag bay ku leedahay inay keento xanuunada dhimirka aad iyo aad waxa ugu muhiimsan ee qofka ka difaaca dhimirka waa social connection ama ku xiriirka aad la xiriiraysid ummadda kale markaad xataa bilowdid yaaba ku arkaayo inaa cudur qabtid oo waxa isbedelkaaga marka ugu horeysa waxaan ka hadalnay isbedelka qofku waxaa isbedela sida kale ogaanaysa wax iska ka bedeleen waa marka dad kale ay kula joogaan ku dhahan maanta si kala ogtaa maanta ma kiciysid wax ma cunaysid social connectionka ama la xiriirka aan dadka la xiriirno waa 100% muhiim saa inay dhahay waay shirka hal kala durkaa la yiraahdaa la isla deganayn laakiin se dadka inaan la xiriirno waa muhiim waxaan aad iyo aad u rajaynayaa ummadda maanta na dhegaysanayso inay number 1 ogaadaan haddaad maaska xiratid dadka ka durugtid faraha dhaqatid waxyaalahaas dhan saddexdaas ugu weyn aad samaysid inaad dibadda u bixi kartid inaa ummad oo socon kartid lugeyn kartid waxaa seeto waa midda kale ah taleefanka ummadaadi kula hadal maalin walba 3 qof 2 qof dadkaad jecleed qor la hadal waa muhiim 100%. isla su-aasha Cabdullaahi maxaad ku daraysaa runtii maxaa yeelay Dr. Saciid ayaa wada dhamaysay oo sheegtay waan ka daba oranayaa si ay muxuu ahaayay u xoogaysato waxyaabaha ugu muhiimsan uu sameyn karo waxyaalaha ugu muhiimsan uu sameyn karo waxa kamid ah inuu dadka la hadlo inuu muxuu ahaayay waxaanu nahay Soomaalida hadaynu nahay dad kala nool ma nihin dad isku nool baynu nahay isku xidhan muxuu ahaayay waxyaalo fara badan oo nolosha waxay nooga muhiimsan inaga isku xidhnaanteenaas marka muxuu ahaa la hadal dadka telefoonka la hadal WhatsAppka kala hadal social media kala xidhiidh muxuu ahaayay booqo oo laakiin ka durugun intii lagu yiri ka durug marka uu aad bay muhiim u tahay muxuu ahaayay sidoo kale dad muslimiin aynu nahay muxuu ahaayay cibaadadu wax badan bay muxuu ahaayay ay ka tartaa exercise samee jimicsi muxuu ahaayay fara badan samee muxuu ahaayay noloshaada jadwal u sameeyo routine samee ma hadan xitaa aanad in badan bixi karin maalin kasta quraacda xilligaa samee qadada xilligaa samee inta qadadii waxa u dhaxaysa saa samee hadaad noloshaada routine u samayso markaad wax dhamayso wixii kale xilligeedii baad sugaysayo qof meel ku jihaysan oo ku mashquulsan ayaad noqonaysaa inahaasaan ku diri lahaa waa tahay Doctoressa waxaa jirta in cudurkii COVID-19 uu keenay xanibaad ah in iskuuladii aan la aadin taasina ay keento hooyadii iyo carruurtii inay gurigii wada joogaan oo gurigii halkaasi la wada joogo marka carruurtan
joogitaanka ay guriga joogaan iyo arrimaha noocaasa iyo cabsidan warwalka ee COVID-19-ka iyaga laftooda xanuunada dhimirka sidee bay u saameeyaan maxaase laga qaban karaa haddii ay jiraan wax aad bay u muhiim tahay su-aashan waana mahadsantahay inaa weydiisid runtii annagu waxaan nahay caadadeenu caruurta lama hadalo badanaaba caadadeenu waa la isbedelaya of course hadda halka waddankaanan ku nool nahay caruurtii badanaaba waxa waaye soomaalida caadadeena meel intaa ilmaha lala fariisto in lala sheekaysto haddana waxaa aad muhiima caruurtii tvga arkeen caruurtii noloshoodii baa isbedeshay caruurtii saaxiibadood ma arkaan caruurtii waxbarashadooda waa xirantay waxaasoo dhan dhibaatooyin iyo walwal bay caruurtii u keenaysaa marka inaan caruurtii la hadalno inaan caruurtii u sheegno wixii aan ognahay inaan su-aalahooda ka jawaabno waa midda kale sidoo uu sheegay cabdulaahi waa muhiim ruutiinka waxay oo ama ah waxyaalaha maalin walba intaad soo kacdid wixii aad samayn kartid inaad masalan iskuulka ruutiin u ahaa subaxii ilmaha waa kacayaan waa labisanayaan quraacay cunayaan iskuul ay aadayaan hadda waxaasoo dhan waa laga wada maxaa dhacayo anigu shaqadeeda waa caruurtan specialist ku ahay iyo dhimirka waxa dhacaysa waxa way hadda caruurtii maalintii oo dhan waa hordaan habeenkii oo dhan waxay ciyaarayaan computerka ay ku jiraan caruurtii socialkii hadda waxaan ka hadlaynaa xiriirkood waa ka dhumay saaxiibadood waxaasoo dhan waa aad muhiim inaan caruurtii la hadalno inaan dhegaysano inaan u sheegno waxa u dhacay inaan routine ama maalin walbaba wixii la samaynayo subax waad kacaysaa waa qubaysanaysaa xagga kursi aad fadhiisanaysaa homeworkaagaad samaynaysaa hadday noqoto saaxiibadaada arki karin waa la isla hadlaa ayeeye haddaan la arkayn ayeeye waa lala hadlayaa haddii marka waan inaad fiirisaa caruurtii wax ma iska bedelay hurdadood ma isbedeshay cuntadooda ma isbedeshay ma xanaaqsan yihin waxaa muhiima inaad agekooda fiirisid 14 jir waxaa suurtooda inuuba kula hadla inuu xanaaqo markaa ku dhada caruurtaada saaxiibadaa lama soo ciyaari kartid waxaa suurtooda kaan ku dhahay hadduu 4 jir 5 jir yahay ma hadli karo hadalku inuusan wax sheegi karin laakiin inay isbedesho hurdadiisi cuntadiisi inuu ku noqdo inuu sariirta ku kaadsho waxaasoo dhan waxbay kuu sheegayaan caruurta waa muhiim inaad ilaalisid inaad la hadashid haddii loo baahdo waaba siiba muhiim inaan u geyno dad caawima oo cilmi ku leh waxa dhimirka caruurta khuseeyo cabdullahi dad badan boo Soomaaliya waxa laga yaabaa isla su'aashaas in ay u arkaanba xanuunada dhimirku inaanay caruurta ku dhicin adoo taa ku daraya tan kale waayeelka laftooda maxaad ayadan raacin lahayd waa runtaa in muxuu hayay haddaynu nahay maxay ummadda Soomaaliyeed meelaha qaarna aqoonteena dhaqan way ku talax tagto way kuwan ku horeyno ku fiicnayn meelaha qaarna muxuu hayay inaynu gaabis ka nahay ayad moodaa muxuu hayay wax ku ogaanshaha iyo ku baraarugsanaanta maxay xanuunada dhimirka meelaha aynu gaabiska ka ahayn bay ka mid tahay waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan inta sida jirka ugu dhici karo muxuu hayay 100 cudur oo kala duwan oo duri laga soo bilaabo ilaa HIV ama cancer xanuunada waaweyn intaas in laego kala duwan oo kala wada heer ah ayaa maskaxdana ay u xanuunsan kartaa ciyaalka yarar bay ku dhici karaan dadka dhexe bay ku dhici karaan dadka waaweyn bay ku dhici karaan muxuu hayay markaa waa iman kartaa isbedeladu markay dhacaan muxuu hayay waa mararka loo nugul yahay inay muxuu hayay hadad qaar hore lahayn ay kugu soo kacaan haddaanad lahayna inay markaa kugu bilaabmaan markaa in talooyinka dhakhtarada ee Saciid inoo sheegaysay ay noo jeedinaysay la raaco caruurta loo fiirsado dad ay la hadlaan loo geeyo muxuu dadka waaweyn ee talax gabay ee wixii ay hore u sameyn jireen aan sameyn karin in muxuu hayay in time la geliyo lala sheekaysto muxuu hayay loo abuuro hadii la karayo muxuu hayay meelo ay ku sheekaysan karaan ay ku wada shaahayn karaan wax isku idaarsan karaan in aad iyo aad bay muhiim u fiicantay waa tahay daawadayaal aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Xasan Gane sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaysay Dr. Saciido Cabdi oo iyaduna ku sugan magaalada Boston ee gobolka Massachusetts Cabdullaahi dabcan studio ayuu la joogay waxaanu intaa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenu kaga hadlaynay caafimaadka dhimirka isla markaasina sida cudurka COVID-19 uu bulshada u saameeyo inta aynu mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono barnaamijkan waxaa isku soo duway Somali TV iyo TBT waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteen sida iyo nabadgelyo